gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiya ee gobolka Togdheer Nasre Maxamed Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale oo hoggaaminaysa ayaa maanta booqday qoys tan yara oo dhowaan inan yar oo 8 jir ahi ugu dhimatay deegaanka Karjeexa haraadka iyo macluusha ay sababtay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Saraar. Waxaana gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiya ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin tan kale ay qoyskaasi iyo qoysas kale oo ka mid ah gobolka Togdheer ay gaarsiiyeen deeq isugu jirta lacag iyo hu deeqdaas ay soo direen qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga kulmiye. Waxaana uureen badeeqdani ka hadlay Samson Maxamed Ibraahim iyo gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaanay ka murugoodeen dhibaatada baaxadda leh ee haysata bulshada ku nool gobollada bariga Somaliland iyo sidoo kalena baaq u diray walaalaha muxsiniinta ee kala jooga daafaha dunida. Anigoo ku hadlaya afka bixifombarsentin2017-ka annagoo ka tiiraayoonay oo ka murugoonay haddaan nahay guluubka reerkaa dhibaatadu ku dhacday, hasfasa ahaatee aan wax buuranna aan iminka sidin. Gudoomiyaha garabka haweenka ee kulmiya Nasre Qalyax iyo anigu reerka waxaan guddoonsiinaynaa intaa maryaa iyo lacag aan badnayn oo lacagtii naloo soo dhiibay reero kaloo ayagana ka sii liitoon weli cid u iman oo burco airboodkeeda dushiisa yaalay baan shalay toolo u tagnay oonu bal uga saarnay. Markaa Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan sidaa gruubka yar ee bixifombarsenti ee taageerayaasha kulmiyuhu uga tiiraanyooday dadka kalena inay uga tiiraanyoodaan ay dadkooda baahan ee adhigii intii u dambeysay xalay toolo goobtii ku godoy min baktigii wey aynu dul taagannahay inay u soo naxariistaan. Baktigii waa halkaa tuulan qof kasta oo damiir leh oo qof kasta sariir ku seexan oo raaxaysanaya inuu go'a tuuru reerka usoo gurmado ayaan ummadda muslimiinta uga baryaynaa. Lacagta marka hore la isoo diray waxay 380 dollar waan ka reebay laba reer oo kale aan u qaybiyey oo ayaguna sidaas oo kale dhibi u haysato oona cudubo ogeyn oo madaarka burca dushiisa yaalaan reerna qoryaalo yaalaan. Markaa waxaan odhan lahaa dadka raaxaysanaya war Ilaahay ha laga cabsado, war 10 dollar baa wuxuu daraya oo 1 dollar baa wuxuu taraya. Reerkaa maanta geeridu ku dhacday tiiraanyada iyo murugada haysata ayaa kasii xun maanta. Halkan waxaan ugu nimi wax aad iyo aad looga tiirayoodo isha bini-aadamka uga tiirayooto waa reerkii inanta yari ay ka dhimatay haraadka iyo gaajada uga dhimatay. Booqasho yar baanu ku nimi, qofku ilaa indhihiisa uu wax ku arko ma dareemo wacyiga markaa taagan ma dareemi karo. Waxaanu aad iyo aad uga oynan uga tiirayoonay qoyskaasu nolosha uu ku nool yahay iyo qoysaska kale ee lamidka ee abaarta baahsan ee maanta qaangaadhkii ay ku dhufatay ee gobollada Bari. Waxaa laga yaabaa guryahaynu ka soo baxnay inaynu subaxiina beer kaga quraacanno habeenki maalintiina aynu ku qadayno hilib aynu ku qadayno oo waxaad looga tiiraayooda oo waxaan maanta ka ooyay oo aan ka muraara dilaacayo waxaan hadalkayga ku dhammaystirayna halkan. Dadkii oo aan hooy lahayn baa halka ka muuqda, dhibaato aad u fara badan baa taalla. Waana la qabtaa maanta gobollada Bari dhibaatada halkan reerkan ku haysa waa mid ay la qabaan ay ka wada sameeyihiin. Gruubkaas yar ee tirada yar leh ee reer kulmiye ayaan anigu maxay ahaytooy aan soo raacay inaan aan ishaydu aragtana waan doonayay, inkasta oo mar horena abaaraha aan ka qayb galay oo aan arkay. Maantana tan mirti igu sinaxdita badnayd ay tahay. Waxaanu guddoonsiinaynaa waxooga yar oo maryaah oo halkan kiishkan ku jira iyo waxooga yar oo lacag ah oo inanta sidaa ay dhiibi doonto. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu luxsanayaan, aad iyo aad aan ugu celcelinayaa in maanta aan abaarta la kala lahayn mid xusbi mucaarida iyo mid xusbi maxaafidaba sidaa gruubka yar ee kulmiye uu isu soo abaabulayo in laysu soo abaabulo. Sidoo kale qoyskan dayarta ee lasoo gaarsiiyey deeqda isugu jirta lacagta iyo huga ayaa uga mahadnaqay walaalahooda xusbiga kulmiye ee ka damqaday dhibaatada haysata. Waxaan leenahay dadka noo soo gurmaday ee gurmameeyey Ilaahay meeshii ay maraana Ilaahay kheyr hasiiyo. Dadka noo soo gurmay noo soo diray lacagtan xusbiga kulmiye ilaahay kheyr hasiiyo. Salabaan Almi Siciid, wararka fogaan aragga xorta STR TV, Aynaba.